diish aad u wanaagsan dunida oo la ammaanay ayaa ducdaa laga sheegay banaanda satellite soo ma aha waa maantoo dhan aan raadinaya meel aan u geli male walaal waxay caruurtii baa idhigoysaa ilaa ilaa meeshaas tag baa layidhi waan imade waxaad yeelaysaa si degdeg ma igu saxiri kartaa adeg banaanda satellite ma ogaanayna anaa ka maqnaynayna banaanda satellite waxa waaye sbortiga ka fiirsinaysa soomaaliya ka fiirsinaysa aljazeera ka fiirsinaysa wixii kale oo dhan adiga u baahantiin waa ku jiraa banaanda satellite gacmaha furana lagu soo dhawayna iyo shaashadan ka fiirsa